shirkadda layrke talasom electric ayaa si weyn uga qayb qaatay dafurka mashruucii soo kabashada iyo sidoo kale horumarinta aaga tamarta lagu qabtay magaalada Hargeysa shirkaasi oo ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa shirkadda layrke talasom electric waxay halkaas ku soo bandhigtay wacdaro weyn oo la xiriira dhinaca tamarta iyadoo shirkadu kamid ah shirkadaha hormuudka u ah dhinaca tamarta isla markaana kamid ah shirkadaha ugu horeeya ee xagga dabka ee Soomaaliland ka hawlgala intii bandhigaasi mashruucaasi ka soo kabashada iyo sidoo kale horumarka dhinaca tamarta uu socday ayaa shirkadu halkaas waxay ku soo bandhigtay agabka kala duwan habka dabka laga helo tamarta cadceeda kaasoo ay shirkadu sheegtay inay si weyn ugu faa'iideynayaan bulshada qaybeeda kala duwan ee magaalada Hargeysa maadaama dabku uu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ay bulshada u baahan tahay shirkadda leerke tolosomiyadu ka duuleysa sidii dadku ay u heli lahaayeen dab ku filan oo jaban ayaa waxay soo kordhiyeen adeegga casriga ee tamarta iyagoo habab kala duwan u sameeyay isla markaana uu yahay dababka casriga dhinaca tamarta ee dunida la jaanqaaday mid ka mid ah hadaba saraakiisha shirkadda Leerka ee Telesom Electric ayaa ka warbixiyay bandhigani iyo waxay ka shirkadahaan kaga qayb qaadanayaan. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa agabka aan isticmaalno hadii aan u horeeyo kubadda aad arkaysaan East Africa waa markii horeyse Afra Aeroportada lagu xidho waxaana ugu talagalnay in diyaaraduhu habeenkii iyo maalintiiba ay ka beedhaan laymanka iyaga overhead-ka halka hoose waxaan ku soo bandhigaynaa qalabka aan ugu talagalnay maadaama laymaska aan isticmaalna ay u badan yihiin underground waxaan ku soo bandhignay agabka aanu ku baadhno marka ciladii soo baxdo halka aad arkaysaan kale waxaan ku soo bandhignaynaa accessory-ga aanu isticmaalno laydhka haday tahay overhead-ka haday tahay underground-ka shirkadda laydhka Telesom oo magaalooyin badan oo Soomaaliland ah maxaa ku dhahdaa siisa adeeg isugu jira solar iyo generation waad arki kartaan maabisayagu magaalada Hargeysa soo dadka kartaan 90% coverage iyagu gaaray waxaanu ku tala jirnaa in sanadada soo socda 100% dadweynaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay helaan adeegga laydhka Telesom oo ay ku helaan si xor ah oo maxaa ku dhahdaa tartan xoolo xalaal ah oo degdeg ah adeegga iyaguna waa mid aan maxaa ku dhahdaa kala goyn shirkadda Telesom Electric Company oo ah shirkad ballaaran oo ka qayb oo ka hawlgasha guud ahaan Soomaaliland meelo badan nashita Hargeysa oo Jaale Arabsiyo Eelefweyn Boorame Lawyacato Gebiley Abaarsiyo Xudun Wurwid Bo Hoodle Oodweyne runtii waa shirkadda ugu ballaaran ee bixisa laydhka electricity-ga marka Telesom xagga laydhka laga hadlayo maanta waxaan ka qayb galnay bandhigga ama dahfurka mashruuca dib u habaynta laydhka lagu qabtay Ambassador Hotel ay hoggaaminaysay wasaaradda tamartu aad baan u soo dhaweynaa mashruuca runtiisii kali iyo laaba shirkaduna waa shirkadda ugu ballaaran ee bixisa adeegyada electric-ga ama una socota runtii inay noqoto shirkadda u guurta energy-ga cusub guud ahaan Soomaaliland hoggaamisana laydhka insha Allah marka waa soo dhaweynaa mashruuca shirkadda laydhka ee Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha ugu horeeya ee dhinaca dabka iyo sidoo kale shirkaduna ay hormuud ka tahay dhinaca tamarta isla markaana ay meelo fara badan oo Soomaaliland gaarsiisay iyo sidoo kale meelo fara badan oo dabku aanu gaarin dadka miyigaana u fududeysay isla markaana u keentay hababka casriga ee tamarta taasoo si weyn ay dadku ugu raysteen Abdulqadir Cudi Bulsha TV Hargeysa واو اسبوعك يشوف يا عايز احلى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها